magacaagu waa sidi xansheek. Intaa ku dhashatay degmadeena meeqa ciyaalaya ku joogto? Xariir ma leedahay? Amoole dhagool, horta an nin ay arkayni ma doori kari bee ma sheegay ya ka dhagoolkaa dooran lahay because faraha uu titilmaamaa wax walba ma fahanta, laakiin nin aabiyadeedin bo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta ku xornaa janaalka maxamed dheera janaal fadlanaad ad janaalka cusubtaas muskiladha fidioga laagsaar aad iyo aad aad umaadsantahay asxaabta. Maanta waxaan iyo wadnaa barnaamij aad iyo aad u fani ah. Maanta ka wareesan rabo qof noloshiisa qofkaasee tahay intay asxaabta ujeedan qofka waa ninkeenaan idhahay kumanti kusoo qora intii kusoo qortay oo islamarkay kasoo jawaabtay waa mahadsan yihiin. Waatana walaasheed ismaan daari kene waatana waa ku magac dheer gacma dahab. So guys, waa ku faraxsanahay inaa markii laad soo muuqday janaalka walaalkay maxamed yare soo caawa kabaankaa saaranaa waxaa waaye su-aalaa la weydiiro ma fahantay maxamed wuxuu taagan yahay asxaabta laalatasa oo wax badan kugu ogeyn warqadaa wadnaho iga qabtay maanta dhan wax loogu qoraya meeqaa laad wax ku qorwi buuxda ma fahantay. Soo caawa diyaar waxaa ahaa inaa uga jawaabo su-aalaha u weydiinaya maxamed yare. Inta janaalka cusub waxaa idin leeyahay subscribe saara, inta hore nagu joogtana waxaa lee fikrdina commenti nagula wadaaga. Hadda wiilkiina yarkaa soo dhaweeyey war kale ma jiray walaashiina gacma daabtan soo dhaweeyey aha commentiga dhan loo faa noqdo haddii kaloo idinka qaxaano magacaaga waa sidaxan iqisho horta baalka wadnaha iyo waxaan ujisay hal mar leed no hay okay magacaaga waa sidaxan sheek. Su-aashaad koowaad waxaa waaye magacaaga sidaxan sheek. Ani magacaygu sidaxan waxaa waaye ismahaan daahir cabdulaahi, laakiin inta badan dadka ismahaan daarigina ay dhahaan noo dhammaystin magacaa lastin daahir cabdulaahi. Inta iska badan fiisikanada baa isiinosaa hay intaa ku dhashatay degmadeena? Ani waxaa ku dhashatay gobolka banaadir sax muqdisho ma fahantiin, degmana waxaa kusii dhashatay isku degmaa ku dhalanaani adi xamarjab an kili dhala ma ogeyn adiga noocaas maa noqotay ay xaas maa tahay maya ya maya sabab bilaa sabab miya xaas im single mfantin calanka singlenimada ay taagan maadi qolis sharxi rat waa meel goobta ya waa ku soo diyaarinaa meeqa ciyaalaya ku joogto? Ani waxaa ii joogto 92 laga jiray maxamed laga sii jiray 6 cunug 6 cunug baa dhashay ismaan duq waa aroore ani ma ifdheele maxaa inu ma ifdheele oo sababit hadda adi meeqa cunug oo abti aw tahay ii joogto adinka ka jawaab ana halle ku joogto khaas aan okay marka guhoreysa abti aa noqoto miya horta may asiin ku horeyso may okay aan hal cunug ay joogto inta hore kaftan waaye hay su-aalaha nasiibad haye xariir ma leedahay? Haa yaw afaar adeedna waa yaw dadan iga camartaa xabidkii waa qarsanaa buu breefad waaye curud ama yaraan kee tahay? Curud ama yaraana curudna ma ihi yaraanna ma ihi meel dhexaadaa taagina waan ligi weya waan ligi yar qof dhexdaay wiis wacalle qof meel kaliis taagan kisiwaay maya kisi ma ihi oo madi ma ihi waa ligi weyn yahay ani gabara igi weyn inta kalena waa igi yaryir soo marka yaraanna ma ihi curudna ma ihi meel dhexaa taaginaa mafahanta oo kuu qaadan meeqa saaxiib ayaa leedahay midkeena ugu jeceshahay? Saaxiib maa garta mise asxaab? Saaxiib iyo asxaab. Saaxiib ay garta soo aha okay. Saaxiib waxaa leeyahay 4 saaxiibood oo dumar ah haye waxaan ugu jeclahay nasraab doon nasraab doortii waxaa arkeedo hadii ku keenays saaxiibtaa ku macsalaamiyas bihan samarsii saliisiina amalena diida samarsii nin jiis iyo nin camaale ka guursanay maya nin dhagool iyo nin camaale ka guursanay iyo nin camaale ka guursanay labadooduba ma kala roona midna maba ku arkaayo midna maba ku maqlaayaba aal mid dooro isbaa gudkeeda diin soo galay
horta meeqa ku harto wadnaa ay xanuunoyay bis waay ka xanuunoyay ma dhamaatay okay amole dhugul horta aninay arkayni ma doori kari bay ma sheegay ya kan dhugulka doori laa because faraha uu tilmaama waxa uu ma fahmay laakiin in aad ii jeedin bo doori ma duma ma ogobe sax kan iyo waxa iska gursalahay dhugulki hadaa la hurin ma fahmay ada lureele intaad muqdisho joogtid maxaad dhib ku aragtay ama maxaad la kulantay noloshaada intaa hadda muqdisho joogay horta aniga markasta horey muqdisho ahay marmar yaroo kibra soo wareegay moogiye waa ku ka saabismay wari dhigir waxaas dhib ah ama caqabadaas aad kala soo kulmay intaa sano ku noolay intaa sano aad ku noolayaa liida tagti inta ka baxday ma wax la saari macna inta sano aad ku noolay okay wixii yaani qofada ha iski yaatay jidka wax dhaw lu yeelay ha ku atan u giliyaqay wallahi dib ma xasuusti laakiin wallahi ma xasuusti dib kaas ma dhigi kari because dhacdooyin badan ka dhacay ma inta joogay waani ugu dhacay hal mid ma ka xasuusti su'aashan tan ugu down best likes action saaxiibadaada mid ka ku hore dumar aad ka barato dhanka wiilashina aad ka barato saaxiibadeeda wiilasha mas gabdhaha labada dhinac waa ka jee dumarka lambar one yaa u galay adoo daad ka dilaysa afarta saaxiib hadda aqaan midda ugu hor bartaa aa qabo midda ugu hor barto maxaa saaxiib afar le maa qabtiin taansan lungu nooleed midda koo baratay oo dhaan asxaab iyo saaxiibey kala yihiin saaxiibo markii la dhaho afarta aaqa waxa ugu hor bartay yacni hadda intaad isla joogto yacni afartaad saaxiib aa leeyahay midda ugu hor barto waxaa waaye falis xaajiido intaa kaa salaama salaam kal ilaabee